ul wanaagsan daawadayaal dhamaantiin dad badan oo malaha laga yaabo inaad kamid tahay waxa ay ku dhiban yihiin hurdada haddaba kusoo dhawaada shan talo oo ku socota dadka hurdo la-aanta ay haysato ama aan helin hurdo ku filan hurdadu waa mid kamida nimcooyinka uu allaah sareeye uu siiyo aadanaha oo hurdola-aantu waxay dhaawac u geysan kartaa nidaamka difaaca jirkaaga waxaana ay soo dadajin kartaa inay kugu dhacaan cuduraa halis ah sida diikar iyo inuu kordho miisaanka jirkaaga haddaba daawade waxaan halkan kusoo gudbineynaa shan talo oo la siinayo ruuxa doonayo inuu helo hurdo wanaagsan oo raaxo leh talooyinkaasi shanta ah waxaa qodobka koobaad kamid ah in qof kasta uu hagaajiyo qolkiisa jiifka kana dhigo mid qaboow oo ku haboon in la seexan karo oo waxaa la leeyahay waa in qofku iska hubiyaa tayada joodariga uu ku seexanayo tusaale waxaa lagu talinayaa in im, cimriga joodariga aada ku seexaneyso uu ahaado sagaal ilaa iyo toban sano sidoo kale daawade kolka aada hurdeyso ka dheeraa waxyaabaha da so la daawado ee ka imaanaya shaashadaha iftiima sida kombyuutarada labtoobyada taableedyada taleefanada gacanta iyo tvyada kuwaasoo la sheegay inay abuuri karaan khalqal ku yimaada hurdada qodobka labaad ee lagula talinayo qofka raba hurdo wanaagsan waa in uu sameeyo jadwal ama samaysto jadwal u gaar ah waa muhiim inaad seexato soona toosto xili isku mid ah xitaa maalmaha fasaxa oo aadan shaqo lahayn sida laga soo xigtay daraasad dhowaan la sameeyey isbedelka lagu sameeyo jadwalka hurdada tusaale haddii aad jiifan jirtay tobanka habeenimo oo aad seexato koob iyo tobanka waxaa dhici karta in ay laba jibaaranto halista cudurada wadnahaaga qodobka saddexaad waa in aad sameyso jimicsi maalinla ah daawada ma ogtahay in ka yar toban daqiiqo oo jimicsi o aada sameyso maalin kasta waxay hagaajin kartaa tayada hurdadaada kaliya jimicsiga hasameynin ka hor waqtiga jiifka qodobka afaraad ee lagu talinayo waa in qofku uu iska ilaaliyaa xilliga uu hurdo rabo inuu cuno cuntooyinka iyo cabitaano jahwareeriya hurdada ku darso ka fogo waxyaabaha caloosha kiciya sida kafeega oo aad cabto xiliga qadada kadib kafeega waxauu yareyaa tayada nasashadaada wuxuuna kaa ilaaliyaa inaad gaarto hurdo qoto dheer qodobka shanaad ee lagu talinayo waa in qofka uusan cunin cuntooyinka culus ama kuwa leh basbaaska waa marka ay ka harsantahay xilliga aada hurdi rabto laba saac waayo cuntooyinkan waxa ay keenaan dheefshiidka oo kaa wareera ama inuusan wax badan shiidin isku day cunto fudud inaad qaadato afartan iyo shan daqiiqo kahor xilliga aad seexanayso tusaale hal gacanu mugeed oo loos ah ama hal xabbo oo moos ah ugu dambeyn waxaa lagu talinayaa in qofku uu maalintii seexdo waqti yar oo waayo waxay hagaajisaa caafimaadka laak waa inay ka yartahay afartan iyo shan daqiiqo tusaale toban ilaa shan iyo e toban daqiiqo oo hurdo ah oo dharaartii a qaadato waxay yareyn kartaa daalka waxayna kor u qaadi kartaa hal abuurka maskaxda waxaana lagula talinayaa in hurdadaasi ay ka bilaabato saddexda galabnimo si kastaba halbeega ugu wanaagsan ee hurdada ma ah hurdo badan oo aada isaga jirto ama hurdo yar oowaxay ku xiran tahay da-daada iyo e caafimaadkaaga dhowaan cilmi baaris cusub oo la sameeyay ayaa daaha ka qaaday in todobo saacadood oo la hurdo habeenkii lagu heli karo caafimaad wanaagsan halka hurdo la-aanta iyo dhafarka xaddhaafka ay hoos u dhigaan awooda feejignaanta iyo xusuusta qofka ayna ku horjeedi karto inaadan waxba krama aadan, aadan, ha... aadan xalin karin, karin mashaakilaadka kugu xeeran hurda yarida ayaa sidoo kale keenta hal qhal ku yimaada maskaxda taasoo aakhirkii soo dadejisa nuuc kamida waalida sidao lagu sheegay daraasad ay si wadajir ah u sameeyeen cilmi baarayaal kasoo jeeda wadamada shiinaha iyo boqortooyada ingiriiska oo su-aalo weydiiyay ku dhawaad shan boqol oo kun oo qof oo da-dooda u dhaxeyso soddon iyo sideed ilaa toddobaatan iyo saddex sano daawade maxaa kaaga baxay shantan talo aragtidaada noogu reeb qeybta hoose mahadsanid